deegaanka Kayn oo 35 kilometir dhinaca koonfurta bari ka xiga Cadaado ma helin labadii xilli roobaad ee la soo dhaafay, waxaana abaarta ka jirta ay saameysay dad iyo dunyaba. Deegaankan ma laha wax celbiyood ah, waxaana dadku ku tiirsan yihiin aasaska gacanta lagu qoday oo qadiimi ah, kuwaas oo laga helo biyo yar haddana aan nadiif ahayn, iyo barkado booyadu ay ku keenaan fuustadii $1 ilaa $2, taasoo dadka qaarkii aysan iibsan karin. Xoolaha oo jidaalku ku dheeraaday ayaan lahayn cad iyo caano iyo beec toona, taasoo si adag u saameysay xoolo-dhaqatada, sida uu sheegayo Xuseen Maxamuud Cabdulle oo aan ku wareysanay kaalinka ceelasha laasaska isagoo xoolo ka waraabinaya. Dadka marka waanagu kolley reemihii baan nahay, waxaan ku noolayna waa duunyada. Duunyadu waad u jeedaa waxa ay tahay, iib kuma soo dhowaan. Dee ganacsi kale ee maamul kale mid awlanaan lahayn ee ayagaan ku noolayn, ayagiina dee lacag mar nooga dambeyday hal sano ka hor, waxay leeyihin noogu dambeyday iib male, taakulayn kale male, biyahay cabaya u jeedana waa ceelkaas dheeqada. Marka meesha aanu joognaa iskuul male, male waxbarasho male, male isbitaal male. Marka waa dal iska dayacan dadkaani, ilaahay baa ka bixi kara. Marka ilaahay naga bixiya aanu leenahay, bini'aadamkuna dee way u jeedaan, hadday wax qabanayaan waxa jira, way arkayaan, wax ka qarsoon maahan. Dhinaca kale, wadada loo maro deegaanada Kayn dhagax dheer ilaa Cado Kibir ayaa maritaankeeda waxaa adkeeyey bacaad iyo dhagax, maadaama aysan helin wax dayactira roob la'aantuna ay saameysay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ciise Maxamed Sabriye. Waddankan waxaa ka jirta wadda xumo saa'ida, ceelkaas Gidheys iyo Qaayib intii ka dhexeydaan beel u nahay. Dhagax iyo bacaad baa ka jira. Dadkii meesha waddanka u raaci jiray lama laab lacagtay ku noqotay. Waddooyinkii waa la mari waayey, dhagax baa lala mari waayey iyo bacaad. Baabuurtii dhamada naga wada hallowday, booyadii biyo waa noogu keeni waayeen. Marka waddanka wadda xumada saa'idka ah ka jirta, abaartii carrada ka jirtay baa waddadaasna keentay. Booyaduhu meeshii biyaha ay ku geyn jireen $1, $2 bay ku geeyaan, iyo iyagoo waddadii soo aadeen oo ku hallaabay. Beeladu laba habeen bay ku haydaan, qaaraa looga soo tagaa, qaaraa xilligan ku jira. Hadda wadda xumadaas baa annagu nagu haysata meeshaas. Bismillaahi raxmaan. Magacaygu waa Daahir Cali Aadan. Waddadan waxaan nahay biyalka ka shaqeeya oo ilaa Cado Kibir iyo halkan ka shaqeeya Cadaado. Gidheys ilaa Cado Kibir waxay isdhaanta male, waxay isku darsatay Kayn iyo Gidheys inta ka dhexeeda bacaad iyo dhagax. Markii la dhaafo Kaynna waxay gelaysaa bacaad ilaa Cado Kibir. Waxaa keenaya waddada meesha lagama shaqeyn waayahan, waqtiguna jidaal dheerna way soo martay. Marka booyado way maraan oo baabuur waaweyn oo lugulugo way maraan. Marka sidaas daraaddeed iyadoo wax dayactirna waayahan laguma samayn. Rafaad badan aan ku qabnaa. Shidaalkan ugu baxaya maadaama aad bacaad marasa waa dheeri waa shidaalkan kusoo talagala, shidaalka dheeriyaha nagu baxa, lugta naga bajarta, jiidaha gaarigu jaraya, sabaradaha kaa jabaya, rafaad maan la arko, wixii aan ka helin lahayn gaarigaan gelinna. Kayn iyo deegaanada ku dhowdhow ma laha adeeg caafimaad, waxaana bukaanada loo qaadaa Cadaado, taasoo xaaladda uga sii dari karta. Cabdi Xoosh Cismaan waa guddoomiyaha deegaanka Kayn. Marka abaarta meesha ka jirta waxay tahay waa biyo la'aan, dadku biyo ma haystaan, cunno ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaa ka jira intaa isku dheeriya waddoodii oo go'day oo soo aragtay, anigu indhahaadiya ku soo aragtay. Waxaan leenahay marka dadka deegaankan jooga aad iyo aad xaaladoodu u hooseydaa, caafimaad ha ahaato, biyo ha ahaato, xoolihii waad u jeedinsan yihiin. Dadku awal waxay ku tiirsanaayeen wax kale maana waa dunyada. Dunyadiina waxaa u timid sideeba abaartii u helida cudur, way jiran yihiin xoolihii, way dhimanayaan. Xanuun la yiraahdo waxaa ku soo magacday ninka la yiraahdo dabakirkil lagu sheegay, geeri waa sidoo kale furqa u qaba. Waxaan leenahay marka u baaqaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas tabaalaysan oo abaartu saameeyday inay caawimaad la soo gaaraan. Mideeda kale waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan leenahay waxaad u dhaaratay oo madaxweyne u tahay waa dadka iyo dalka, aad u dhaaratay maahan shaqsigaaga maahan. Waxaan leenahay ninkale dadkaas la soo gaar abaar u saameeyeen. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.